alex nafali wuxuu kamid ahaa ragga marla araggaa sidoo kalena dhalinyarada ahaa ee ka hor yimid madaxweynaha dalka rashia awooda badan kaasoo lagu tilmaamo ninka ugu macagagsan islamarkaana ugu gacan bir adagsan kolka laysku wadadaro hogaamiyaasha cadaanka ee dunida maanta ka jira waxaana lagu tilmaamay in dilkiisa ka dhacay xabsiga uu yahay mid olokaca iyadoo sidoo kalena f labadii ay ka yeedheen wadamada reer <future> galbeedka oo dhan kuwaasoo sheegay in si camdi loo dilay navaali mark oedaao kuso hawaad barnaamijen warnwarayn oo ad ka ogaa doontaan qodob kale ooxaladle iyado madaxweynada ladimir putin lagu eedeeyey inuudilkale geystay utin waa nin sirdon islamarkaana waa nin gabi ahaanba ku soo kacaamay wax loogu yeeday xilliyadii uu liqliiqanayey midowgii sofiyeedkaodadka qaarkood a ku tilmaameen inuu goobjoog u ahaa liqliiqasadii faraha badneed iyo sidoo kale meelihii fagarayaasha caalamka markii laisugu imanaya samaran wada hadlaeehogaamiyaamidoga sofiyed iyo uwamaraykanku inuu makharaati ka ahaa -ma maalin walbana oo warbaahinta uu ka dhageysan jiray sida looga bursanayo dalkiisa a ahaan waxa uu la mid yahay nin dhalinyar ah oo abatan yo dhowr jir ah oo maanta jooga oo soomaaliaa kaasoo dalka soomaaliya gacanta ku qabta islamarkaana ogaa abatnkii sanadoodee ka horeeyey waktigiisaas w somalidumuda jirtay o sidii loola dhami jiray ninkaas ma uusan surmaseegten sida dad badana abanam mark u absaday talada waau kabuuxsaday inuu dalkiisa jiheeyo isnasaay sanadood u horeysay xukunkiisa ugu yaraana laba iyo toban sannadood sida ay qabaan dadka aadka u yaqaana dabadeedna waxay loo gaadray sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii ayuu wuxuu la soo baxay micyadha dheer taasi oo ku muday inta badan dalalka reer galbeedka wuxuuna cagta mariyey

wuxuuna ugu dambayntiba uu keeni doonaa dhiigiis ama dheecaankii ayuu daadina waxalagu tilmaamay in qofka wax kasto kalba uu ogolaado aysan ku jirin wdacadnooamla waawadn dalalka reer rb gashanbuurtanaato xubin marnk nodmaageerada utibi naali waa mid aduunka oo dhan ruuxday si kale marka loo fiiriyo ninkani ma uusan aaminsanan gacanka hadalka alex navali waxa uu geeriyooday sida la aaminsan yahay isagoo ku jira cusbitaal hor intii markaas uusan ku guda dhicin sida la tilmaamay markaasi xabsiga weyn ee loo yaqaano xabsiga colon r colon tr waa xabsi lagu tilmaamay inuu kamid yahay kuwa ugu xunxun wuuu ku yaala deegaanka kiira yomashi sidoo kalena afyeen u hadlay nafali ayaa gorsiors wuxuu sheegay inaysan yagu kala cadee karin waxa ay ka maqleen waaxda adeega xabsiyada ee dalkaasi rusia kuwaasoo sheegay inuu ninkanu isku guda dhacay si iskiisa hogaamiyaasha kano dhan dadka way dilaan taasna waa iska caadi xabsigan si kale dadka runsh waxay u yaqaanaan k anlon waxayna sheegaan in dadka dambiyada cculus oo han lagu haya akaas <muchas> la geeyo iyaasti u yoa oo oo kilomtr si kale oqo oaa mile ayuu dhinaca waqooyi bari magaalada caasimada ka xiga waxaana bishii dicembar ee sanadkii hore loo gudbiyey ninkaasi halkaasi dadka qaarkood waxaay ugu yeeraan in loo yqaan calaamad lalajiray alrwo waxa loo yaqaano markaas hadka adagtii amalagu naanaysi jiray waxaa loogu yeeay yaydii waaleed ayaaloo yaqaana xabsigaasmarryadaanbalag xiamadad kalena waadaha akayyyaaaydicnaa si kastaba ha noqotee ninkan ayaa geriyooday kadibna hoyadii iyoxaaskiisaayseeba kalauaga adlasa hooyadii ayaa sheegtay inawiilkeeda booqataybian

wuxuu ii sida ay sheegtay maamada la di mala nafali oo a hooyadii anmakalcade karigeriyoniwfiina xaaskiisaoo laa yulia oo shiji ku qabatay magaalada maresh ee kasocda shirka amniga ee qaramada dalalka reergalbeedk iyo kuw kalewaaweyn ayakawakaeegta in ninkeeda uu dilay oo gacanta diigga kuleyaautiutin ayadilaysy sageg wuxuu ahabayta nin haliyey ah islamarkaana codkara weligii allihina aan qaadan dulmid cidnaan ogolaanin waxay ku tilmaantay dunida oo dhan inay u taallo xel in laga gaaro gerida tubninkeeda ay tahay fariin loo diray dadka xorta iyo kuwa doonaya ila iska qabta macangigin madaenrashioo le hadaba waa cuma navalli ninkan magaciisa sadeaan waa leeda alex anatonif navali wuxuu ku dhashay magaalada puntan

atwuuna gelgeley marar dhowra sidoo kale naali bishii janar sanadk isagoo kasoo nodaymagaadalkaas germal parlin arunta a laggana soo daweeyey kolkii iskuday dil uka badbaaday oo lagu boofiyey sunta neerfa farisisa ayaa kolk uga soo tegey garoonka diyarad magaalada moscow ee xarunta wadankaas rusia waaa toos lagu gudbiyay xabsiga kolka lagu edeeyey inuu qeyb ka yahay muaamarad iyo xagjirnimo si kastaba ha noqota dilkiisan ayaa waxaa loo arkaa dilcaadiama dhimeeshadiisan ayaa loo arkaa dil caadiya sida ay sheegayaan goobjoogayaale fowerweri liyi tobankeedii saacadu intaysan isbedelin ayuu isku guda dhacay isla markaana oo afka ciida darsada lama hubo xataa in nalo lagu geeyay cusbitaalka madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden ayaa horaan qaaday wadamada caalamkaee ninkaasi ka dhigiyey wuxuuna ku tilmaamay in arintan ay tahay wax laga naxo laakiinse aysan ahayn wax laga anfariiro oo wuxuu sheegay war la filayay isagoo ku tilmaamay geerida navalli inay caddahay sida markaasi geesinimada le uu igauga soo horjeystay musuq maasuqaa qalalaasaha iyo xukun la dhaco inay ketay ugu dabaynnafis u waywku tilmaamay geesi garabwaayxodaaddamarn anton pinki ayaa kutilmaamay geerida nevali ita mid hoostka xaiwa ugu yeeay sidawakasraia nodawlmarqada mas-liyaoo danj daala isagoo kaaldiyaarada rooo aqala cad kus socotay ayuu geerida ninkas kutilmaama madawynadalka marakan mid qariban

qoraal ay soo dhigtay barta telegramka ayey u qeybisay wariyaasha dunida o dhan iyadoo ku timaatay reer galbeedku in ay yihiin kuwa mar ka dameysaba laba watiilinimo sameynaya kamana dhur sugaan hay-adaha nidaamka dawliga ee dunida o dhan afayeenka aqalka kamrilinka demerit bescof ayaa sheegay in waddamada reer galbeedku ay yihiin kuwo khafiifay isla markaa ay iyagoo xujeeyaan dalka rusiya xataa iyagoona warka sugin sidaasna waxauu ku qoray maqaal kooban oo la geliyey arintr dhanka kalena wararka ka imaanayadalkaasrua aeegayinjab aa wengeerida ninkan loo arkay inkastoo dad badan aysan aad uga ogeyn marxaladiisa hadana kuwa badan ayaa lsday dada waaau arki karan nin dhalinyaroomustabal lahaabalegu aacarmadana alka ruiaim uti maaha laakinse nin ka lablabeeya inuu talaabo ka qaado waxa uu ugu yeero kuwa gacansaar kal see